xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay in gacanta lagu dhigayo xubno ka tirsan Al-Shabaab kuwaasoo doonayay in ay dhibaatooyin iyo falal abni darro ay ka geystaan magaalada Muqdisho sida lagu sheegay warka soo baxay dowladda federaalka. Kadib howlgal ay fuliyeen ciidamada ammaanka Soomaaliya gaar ahaan ciidanka hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo kaashanaya dadka magaalada Muqdisho, waxaa u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan 10 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kalena waxay ciidamadu la wareegeen hub iyo sidoo kale agab ciidan oo kale oo xukuumaddu ayna sheegin magacyadooda iyo guryo la doonayay in ay ka howlgalaan xubnahaasi. Dadka gacanta lagu dhigay waxaa ku jira, sida lagu sheegay warkan ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya, dhaqaatiir Al-Shabaab u qaabilsanaa inay baxnaaniyaan xubnaha kaga dhaawacma dagaalada iyo sidoo kale weerarada gaadmada ah ee ay ka fulinayaan magaalada Muqdisho. Afhayeenka wasaaradda amniga Soomaaliya Cabdimaalik Shukri Macalle oo warbaahinta dowladda la hadlayay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgalkan ay fuliyeen ciidanka Niisa iyo sidoo kale shakhsiyaadka lagu soo qabtay iyo qorshaha dowladda ee ku aadan guryaha ay ku sugnaayeen eedaysanayaasha gacanta lagu dhigay ee dowladdu ay sheegtay in ay ahaayeen Al-Shabaab khatar ku ahaa ammaanka magaalada Muqdisho. Ciidamada gaarka ah ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee Niisa oo ka duulaya xog sugan ayaa burburiyey shabakad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo ka shaqeynayay dilalka iyo falalka amni darrada ah kana geysanayay magaalada Muqdisho. Ciidamadu waxay gacanta ku soo dhigeen ilaa 10 dhagar qabe oo isugu jiro maleeshiyaad loo diyaariyey inay dilal geystaan iyo takhaatiir maleeshiyaadkaasi daweynayay. Hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka waxay sidoo kaleeto gacanta ku soo dhigtay 3 guri oo isugu jira deegaan iyo xarumo caafimaad, dawooyin, gaadiid iyo hub ay isticmaalayeen argagixisada Al-Shabaab. Waxaa sidoo kaleeto la qabtay agab caafimaad oo ay ku jiraan dawooyin iyo qalabkii caafimaadka oo ay doonayeen in ay ku dabiibaan maleeshiyaadka marka uu waxyeelo soo gaaro. Waxaa socdo baaritaano lagu hayo xubnaha argagixisada ah ee gacanta lagu hayo, iyaga oo la marsiin doono baaritaan kadibna loo gudbin doono maxkamadda shaqada ku leh si looga guto tallaabada sharciga ah ee ku habboon. Guryaha laga kireeyey argagixisadaasi ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku hayo. Waxaana dignin adag aan u direynaa dadka milkiilayaasha ah ee guryaha iska leh inay ka kireeyaan qof aan la garanaynin. Waxaa loo baahan yahay qofka laga kireynayo guriga inuu noqdo qof la yaqaano oo damiin adag laga hayo. Haddaba dowladda Soomaaliya waxay u mahadcelinaysaa shacabka Soomaaliyeed ee damuurkooda uu tusay muhiimadda ay leedahay in la iska celiyo argagixisada Al-Shabaab ee naflacaariga ah, sidoo kaleeto shacabka siinaya warbixinta ay ugu mahadcelinayaan si argagixisadaasi loo ciribtiro. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay wadeen howlgallo kala duwan, waxaana horey ay dowladdu u shaacisay in ay burburisay shabakad khatar badnayd, isla markaana qaarkood ay hubaysnaayeen kuwaasoo doonayay in ay weerarro ka fuliyaan magaalada Muqdisho. Xilligaasoo dowladdu ay soo bandhigtay mooto iyo sidoo kale qoryaha dareendoorka u dhaca iyo mid ka mid a madaaficda garbaha laga tuuro oo ay sheegtay in qayb ka mid a shabakadaas ay ku hubaysnayd. Xorin cabdisiibe, Muqdisho.